hay'adda World Vision ayaa maanta ilaa 1,000 qoys oo ku dhaqan deegaanada Beerato iyo Gatiiteley oo ka tirsan gobolka Daadmareer u qaybisay raashin nafaqaysan oo ay kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha daba dheeraada ee waqtigan sii laabmay waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyay deeqdan mas'uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda World Vision iyagoo halkaasi bulshada ugu soo bandhigay habka loo isticmaalo cuntooyinka nafaqaysan ee loogu talagalay gurmadka degdega ah ee dadka waqtigan la daaladhacaya duruufaha abaareed raashinkan ama bariiskan vitamin la yiraahdo oo World Vision ay ka qayb qaadanaysay gurmadka abaaraha ee gobolka Daadmareer maaha maanta waxaanu bixinaynaa tii koobaad hore waxa loo bixiyay jaakeeto waxa hore loo bixiyay kabo waxa hore loo bixiyay agab emergency oo lagu gargaaray dadka soo barakacay ee xoolo dhaqatada ah maantana waxaanu wadnaa bariis aad u tayo badan oo ka kooban khudrad misir iyo bariis tayo leh waxaad arkaysaan in la saabkii loo karinayay waxaan doonaa maanta inaanu ka qaybino gobolka 6,000 oo bag ama 6,000 oo haaf oo bariisa oo macnihiisu noqonaya 15 tan haddii sida kale loo sheego waxaanu maanta gaarsiinaynaa 1,000 qoys oo soo barakacayaasha ah 1,000 kartoon 2 kiilo iyo bar weeyaan waxa weeyaan cunto nafaqo leh marka halkii qoysba wuxuu qaadanayaa halka kartoon oo ay ku jiraan 6 sachad oo saasoo kala xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubbad oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer gobol iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmareer ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa ka waramay ahmiyadda raashinkan iyo faa'iidada uu leeyahay dadka abaaraysan halkan uga jeedinayaa mahad ballaaran ajiibkan soo ajiibtay hay'adda World Vision dhibaatada abaaraha ka taagan ee gobolka Somaliland dhammaantii meel kasta ay joogtay runtii codsigii abaaraha ee dadka tabaalaysan ay naga aqbashay runtii waan uga mahad celinayna ayadoo inta ay u dheertay hay'adda kaliya ee gobolka Daadmareer ku sugan runtii inay u dhabar adeegtay inay ka shaqeyso mashaariicda ay ka qabatay ay mashaariic ballaaran ay yihiin gobolka Daadmareer oo aan la soo koobi karaynin runtii waxaan oran lahaa hay'adaha kale ee samafalka Jamhuuriyadda Somaliland ku xeeran ee tirada badan sida hay'adda World Vision oo kale runtii ay gobolka ugu eg tahay inay ugu ekaadaan baa wanaagsanaan lahayd raashinka si dadkayga aan u tusno ugu dhiirado waxaan anagu cunay inay wax sax yihiin oo dawladoodu ka soo tijaabisay weeyaan waxaan anagu cunayno rutiina idinku tusaynay inay raashinkan yahay raashin asala oo nafaqo leh oo dadka nafaqa darrada hayso kii u wanaagsanaa inuu yahay gabagabadiina gudoomiyaha tuulada Beerato iyo qaar ka mid ah dadka la gaarsiiyay deeqdan ayaa ka dareen celiyay isla markaana sheegay siday waqtigan ugu baahnayeen cuntooyin nafaqaysan si ay uga soo kabtaan duruufta iyo dayaca abaaraha maanta oo abaartu ay inagu habsatay waxa inoo farxada inay inoo keentay 500 oo qoys raashinkood raashinkaas oo fitamiinisa marka hore ilaahay baa mahadle marka labaadna World Vision ee noo keentay raashinka ugu dambeyntiina hay'adda World Vision ayaa muddooyinkan deegaanada gobolka ka waday mashaariic wax ku ool ah iyo waliba gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen Muuse Salebaan Maxamed telefishinka qaranka Somaliland magaalada Oodweyne.